agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland uu weheliye guddoomiye ku-xigeenka gaadiidleyda basaska ee Horseed oo shir jaraa'id si wada jir ugu qabtay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa wax ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Horseed, waxaana uu iska fogeeyey shilalkii dhowaan ka dhacayay Soomaaliland, waxaana uu sheegay inaanay basaskoodu geysan wax shila. marka bulshooyinka reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa in gaadiidkaygu ay yihiin gaadiid badqaba, waxa weeye la tisgareeyey maamulkooda dadkooda soo shaqeeyaan ay tahay si leh mas-uuliyad la qaadayo gaadiidka dadka population-ka qaadaya. waxa weeye muhiimadda koowaad oo wasaaraddu xoogga nagu saartay, weliba iyadoo aanu muddo ka galgalanaynay oo socodka gaabnida iyo waxaas xoogga dhibna ugu ahaayeen, laakiin haddana wixi badan wasaaradda markaanu isla eegnay waxaa muhiim noqotay inaanu badbaadino nafaha dadka, ilaahay baa wax badbaadiya. waxa weeye shilna waa imanayaa meeshii gaadiidku shilku waa ilaahay baa haya, qadarta ilaahay cidna baa jirto. laakiin waxaanu anagu aad ugu taxadirnay inaanu yarayno wixii ku iman jiray mas-uuliyad darrada ama faaska badan oo gaadiidka ama dadkii badnaa gaadiid la saari jiray. waxa weeye barnaamijkaas waxaa aad uga qayb qaatay wasaaradda oo nagu toorjargaraysay gawaarida bakaatroolka loo istaagay, waana la kaxiray rikaabku saaran baa la soo celiyey. kabacdina waxaanu ku khasbanaanay inaanu qaadanno, maadaama aanan qof qaadi karin, aanan shaqaysan karin. waxa weeye wasaaraddiina ay xooggan ugu saartay afrilla xamdu, waanu aad baan ugu najaxlay, shirki baa naga yaraaday. waxa weeye gaadiidkii waxaan u maleynaya haddeer sanadka dhan saan qiyaasayo 3-4 gaari baan u maleynaya shirkadaha, ama 5 gaari aan ka badnayn baa sanadkaa dhan shirka gaadiidku ahaa. 5ta gaadiidka 90% intaa waxba qaadka aan la leeyahay, maaha khalas basisku leeyihiin. shirkad walba markay shirka gasho hantideedii iyo wixii shirku baxay cidii gasho baa qaadata. dhanka kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa waxa uu xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey inay meesha ka raadinayaan waxaan halkaasi ka jirin, isla markaana aanay jirin wax dhaliilo ay wasaaraddu leedahay. maalmaha kuwii ka hadlayey ee lahaa dadka lagu tacadiyaya marka tallaabo la qaado ayaa waxay xisbiyada mucaaradku yidhaahdaan dadka lagu tacadiyaya maalinta la shildhacana waxay odhanayaan runtii muxuu ahaayee maxaa shilka wax looga qaban waayey. tallaabadiina waa laga hadlayaa ay wasaaraddu ay runtii samaynaysay, shilkii dhacayna waa lagu cambaaraynayaa. siyaasaddaas waa siyaasad runtii laba wajiilayna, waa siyaasad kasoo fulaysa un xisbiyo aan barnaamij siyaasiya lahayn oo runtii kolba dowladdu waxay samayso daba taagan mooye, iyagu qorshe ay hayaanna ma jiro. qorshahoodii hore ee dadka ay u soo gudbiyeenna waa kuwii ku dhacay dee lagu dooran waayey, ku kaloo imika ay ummadda u hayaanna ma jiray. kolba wasaaraddii wax qabatan waa inay ka daba hadlaano. wasaaraddu sideedabana runtii muddada ay halkan jirtay wadooyinka Soomaaliland wixii aanu ka qabanay shacabiga Soomaaliland uu ka markhaati furay. wadada maanta shilalkaba ugu badan ka dhaceen waa wadadii Berber Corridor oo runtii sida loo dhisayna casri tahay, gawaarida ku soconaysaana xawaare ku soconayaan. marka shuruucda in la hirgeliyana wasaaraddu had iyo habeen kamay fadhiisan, roolkeedii mid labaad iyo mid saddexaad baa runtii way buuxisay. shacabiga Soomaaliland markhaati bay runtii arrintaa ka yihiin. waxaanu halkan doonayaa inaan runtii fariin uga faro dadka gawaarida wada oo dhan dhammaantood. waxaa shilalkaas oo dhan sababaya waa xawaaraha sare. qofka hadduu aayar iska socdo oo uu muddo iska socdo uu iska samro, waxa laga yaabaa ilaahay inuu nabadgeliyaan waxba ku dhicin. shilka waxaa sababaya waxa weeyaan waa xawaaraha sare ay ku ordayaan gawaarida ay wadaan dhallinyaradu iyo dadka kale ee reer Soomaaliland ay wadaan ayaa sababaya. cabdiraxmaan yaasin, british telefishinka caalamiga, horyaal tv, hargeysa.